بسم الله الرحمن الرحيم. ما تصور صحافتك أن هلك سوني أو أنك جهل لأن دعذة ما تحمر كدعذة وعن رباني قوينا كوب الله بمرك هراء إن تعسي وديره لابد يقفوه دكوا جريودي بندوي حالة بلوغها عيدا كبوليس كأسكر كم ذه أي جانت هذا كوب حذي دعذة سبحان وقام هذا وو تعسيدين يا أهلك يا قرابة يا مملكة جول كبنادر يوم مدة صومالي ضردان هاي على بوليس كل جوجا إني بتباديان ضدك قعدت هذا إني وحكم بحان آدي آد باي نوردي بيسا نور الدن قيسا أرنت خاص وحافلي أسكري قرة قرة إدل أجيد إدل أمرتي إدل دبسعتي يمد أن أنيق إسرائيل شيء جهس سمنا يجاين معها وفعل شخص ودعي فعل كشخص ودعنا إن الشخص الله أركه أي برشده مدة نقف عنه محير الدلك الشرعي بوليه شرعي ونا عدو البواقة بنيا عدو مواد كستوى الصومالي شرعي واقة بنيا إن قف كاس شرعي للتيك سده ووحو سميستي لقا قويه أي انتاس أي ندح السين إنا ندل كأني يدد كأني إنا نبربرنه قدبا طهر له أن ندل كأنه أجيسنه أنك هو لبا كعنت كوهينا أسكري لنا سوى تاجي دانا سيد قدوميها أما دقة مقال إيه دقة مقال مقدسة وشاعي إن لهر كأني دانا محكمة إن لهر كأني دانا أرنت أصل كسان كعب حيا تعسيد أصلا وأودي ريا أسكري إنه واحرين يهي وحرب إنا نجد به بندوقة وحرب أمد الصومالية دينا نشاقة أما أفسره بندوق محوية يسارية محوكة كوبية بندوق يدوى تربدية بندوقان وحسارية هي كوفيك 19 بندوق يسوي ومعنى هذا يهي بند أمن ما وحن نلدر رينا عذر لبدا ودون كوهب سدي الدولد والبدد كهذه أي حنبتي سأي وإلى على الصه إن جرب بدني دعن مركب بندوقاني عذر كاس اللوس الرغي بندو أمن ماها الدون كأنه وأمد كشرة دلالك كل جد وكشرة أنك هو وقت يرى بدقابا وساعة أكدقني وأنه وجودنا إني تذكر سأنتي سبلا عذر كاس أنو لا دريرنا بندوقنا وحا كاني وعذر كاس إن أمد الصوماليات دولة ولبدد كذي بي سيدة أقعلن لهي وقبض بادن لهي فلان كذا قبطه تلاداس أيو كيمي بندو وإن دولة دو كمسؤول تهي شعبك أمد الصوماليات إنا ينمحوها عذر كاس كفافن ولبهدن وقصوا نوصى بادن أيه أيا الله قدن لها عذر كان وعذر دولة دي هو وينا dibaato weyn u geystay oo muxuu aha dhaqaalihii ka burburiyay oo dadkii ka dhintay anagoo waxaanu doonaynaa dadkeena inaanu ka badbaadinno maxaa yaa bandagu saaran yahay bandagu sidaan dhowr jeer hore u sheegay ma saara qof Soomaaliyeed oo wadada maraya laba qof oo Soomaaliyeed oo wadada maraya oo ama dhaqtar u socda ama farmashiye u socda أما عد صوب وغنية أما صحور صوت دانت محايا لي قف كل كاسو مريا وحبوس صوب بصنية ساعة كستاها توقف كهدو قف إيه اللي بيها هي ماشي رباني مريكا وهذا حين كنا جان ربا وركاس محايا لي بندقول حسارية مخايده يدل كليير هلا حرا إن ضد بدني سوي مادان أراس قبصدان مير سوي مادان meel soo wada fariistaan maxaad horta ka sheekaysan oo badan oo cudurku ku faafayo kaasa bandugu saaraya bandugu ma saara qof muxuu aha wada maraya ama wax doonaya maxay yalay anaka waneer farmashiya furaad anaka ne supermarket ku ha furaad anaka ne hospital ka furaad dadku yey u furan yihiin hadaan 5 saac 6 saac 7 saac qof walba markuu rabo u sanaadi karin yuu furan yahay marka ciidanka booliska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka laba laba ama hal hal u socday wadada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan
oo ayan bandiga ku jiray bandigaas wuxuu saaran yahay in dad badan isu yimaado oo cudur isqaadsiyo waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado ciidankuna sidaa ay u ogaadaan waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayaan taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa cid loogu dulqaadanayo malaha askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nagu dulqaadanayna malaha hadda kadibna askariga qabsan mayno askariga qabsan mayno waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waaya uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday in dadkuna sidaa u ogaado kii dilka geystana waa xiran yahay taliyihiina xilkii waa laga qaaday taa waxaanu samaynaynaa inaanu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarreysa madaxweyne ugu weyn yahay inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la raba inay fuliyaan oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanaya dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan caafimaadkeenna ku jira cudurkan laga wada cararay baa ku jira waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan waxaa kaloo oo aan rabaa inaan sheego waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inayan ku filayn waqtigii dowladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa toddobada lasoo hormariyey lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga markaanu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay culimada aanu aragnay dhallinyarada aanu aragnay dadka soo afuree singaliska ahe sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay anigoo afulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkan amar dowlu ahaa markii hore kusoo baxay amar taliye boliis iska soo saari karaan boliis keligiisa ma ahayn amar dowladdu soo saartay bay ahayd haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka hadaa inoogu yeeray bandowgii waxaa lagu celiyey laba saac wuxuu hadda ka bacdi ka bilaabanayaa labada saac wuxuuna ku eg yahay shanta subaxnimo dadkana waxaa loo ogol yahay halhal iyo labolabo inay muxuu ahaa wadooyinkooda u maraan waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska boliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda danihiinna u soo jeeda waxaa kaloo jira cadow kalaanu la diririnaa covid 19-ka meel baan kala diririnaa cadow kale oo raba dalkan in ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diririnaa yaan laydinku soo dhex dhuuman yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno khalad qof sameeyey ama shaksi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado aniga maalin walba askartu waa isoo dacwadeen waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey waxay dhahaan askari baad u tahay marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka boliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17 degmo iyo mid walba 4-5 waaxood ka kooban tahay mid aysan joogin malah waxaana waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda inaan muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyo falkii dhacay in muxuu ahaa tallaabada aanu ka qaadnay guddoomiyuhu gobernatoraha duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa kaalintii ay ka qaateen iyo odayadii iyo isimo badan iyo dad badan oo shacab oo wax garad eh tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaari dhib ka badani uusan dhicin waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan booliiska wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu